waxaad ogtihiin aana rabnaa maanta inaan la wadaagno dhammaan shacabka reer galmudug, shacabka Soomaaliyeed iyo caalamkaba inaan soo gudbino natiijo wanaagsan oo laga gaaray wadahadalkii u dhexeeyey dowladda federaalka wafdigoodii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha mudane Xasan Cali Khayre iyo dowlad goboleedka Galmudug oo uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Shaakir, halkan shirarkii ka dhacay is-afgarad wanaagsan oo laga gaaray aan rabaa inaan si kooban usoo gudbiyo maadaama waqtigu yar yahay. Maalmahan dambe, 3-4 maalmood, waxaa mediada, social mediada iyo xanta carada taalla ahayd wixii xoogaa waa istaageen, qaarna waaba kusii dareen, waxay yidhaahdeen gadaalay u noqdeen. Waxaan rabaa maanta halkan inaan ka caddeeyo hawshii laga hayay Galmudug oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ay wadeen, waxaa ka soo baxay natiijooyin wax ku oola. Waxaan rabaa marka natiijooyinkaasi iyagoo badan liis dheer oo hadda qoran aan halkan ku hayn inaan u hormariyo qodobada amniga iyo isku dhafka ciidanka is-afgarada laga sameeyey, in lagu xijiyo dib u heshiisiin dhammaan beeraha dega Galmudug, nuxurkuna ahaado Galmudug inay ku heshiiso qodobka 3-aad oo ah doorasho ay ku dhisato dowlad Galmudug oo wax walba oo baahiya oo ay dowladnimo u qabaan ay ku helaan. Arrimahaas waxaan u malaynaa waa laga wada warqabay, ciidamadii waa la isku wada dhafay, isku dhafidooda wixii faahfaahina iyo howlgalkooda wasiirka amniga gudaha u jooga isloo ducaale. Waxaan rabaa uun inaan sheego ciidamadii waa la isku daray, labadii boliis, labadii nabad sugid iyo shalay oo ay soo gabagabowday oo la isku daray militarigii. Ciidankaas is-afgaradka gaarka ah oo laga gaaray waxa waaye in laysku afgartay ciidanka laysku daray inuu mas-uul ka yahay amniga magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb fatrada hawshan la wada wadaa ay socoto. Inta laga gaarayo dowlad goboleed Galmudug leedahay oo laysku raacsan yahay oo awood u leh khadamaadka iyo horumarka Galmudug u baahan tahay inuu bixiyo, ciidankaas laysku dhafay oo amniga loo xil saaray, waxaan rabaa inaan aada u caddeeyo waxaa mas-uul ka ah oo ay u report gareynayaan dowladda federaalka. Sidaas awgeed dowladda federaalka ahi sida iyadana uu wax nooga sheegi doono Sheekh Shaakir iyo guddoomiyaha guddiga Cabdiraxmaan, meeshaan amnigeeda waa lagu kalsoonaan karaa, waa sugan yahay, ciidan tiro iyo tayaba ku filanaa jooga. Waxaan ugu yeeraynaa inta ay khusayso oo reer Galmuduga iyo inta ay khusayso Soomaaliya iyo hay-adaha Soomaalida waa mararka qaarkood si uun u taakuleeya prosesyada iyo cid walbo ay khusayso iyo darisba arrinkaasi inuu sugan yahay, suuriyaddaasna dowlad goboleedka Galmudug ay yidhaahdeen dowladda federaalka ahee qaada, qaadideeda iyo fulinteeda slooga sugeynaa haddii aan la yidhaah. Waxaan rabaa marka inaanan ku dheeraan, marka la helo hawsha hadda laga gudbay waa laga gudbay, amniga sugiddiisa oo la xaqiijiyo si ku filan oo waafiya inuu shaqadiisa u guto markay dhacdo, annaga wasaaradda arrimaha gudaha waxaan leenahay xilka ah dadkii in inta la isu keeno dib u heshiisiin loo sameeyo ay isku waafaqaan Galmudug in hore loo wado. Dhaqanka culimada
dhalinyarada iyo haweenka bulshada reer galmudug oo dhan inay gacmaha isqabsadaan oo la yiraahdo waxa naga maqan oo tabeenoo dhan dowladdii aan u daba fariisan lahayn aan samaysano labadaas process waxaa iskale wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta iyo doorashada waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo inaan diyaar u nahay waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo guddigii dowladdu u magacowday arrimaha dib u heshiisiinta waa howlgalay doctor cabdiraxmaan baadiyo waa idinkaga warrami doona halkaasaa arrinku marayaa xantu ha baxdo shuushku ha baxo waa la howlgelayaa muddo wiigyaal kooban ku simanna galmudug inay doorasho iyo dowlad aadaan aan aad iyo aada u rajaynaynaa